Guddiga Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta kulan isxogoreysay oo waxay la yeesheen Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada ee Soomaaliland Cabdiwali Sheekh. Warkaasi waxaa hargeysay inoogu diyaariyay wariyahayga Warsan Saciid Cali Lacdheere. Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la qaatay Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada Soomaaliland Dr. Cabdiwali Sheekh Cabdullaahi Jibriil. Kulankaasoo saxaafadda dabajoog ka ahayd isla markaana albaabadu xidhnaayeen markuu soo ilaaday, waxaa saxaafadda si wada jir ah ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire iyo Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada Soomaaliland Cabdiwali Sheekh Cabdullaahi Jibriil, iyagoona ka warbixiyay ujeedka guud ee kulankaasi darana iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen. Waxaan ku daarnaa oo aad si faahfaahsan aan uga wada hadlay shaqada guud ee qaranka wahayo aad uga wareysanay iyo tallaabooyinka insha Allah aan ka rajaynayno inay wasaaraddan ay qaado, oo gaar ahaan guddideedu waxaan in badan daba soconay xeerka number 50 ama kontan oo golahan ka baxay 2014-kii in aanu ku dabagalno bal xeerkaasi la fulo. Runtii guud ahaan waxaa in badan aanu cod dheer ku sheegnay qaranka wuxuu dhisnaa 20 sano. Waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo iyo maskaxdu, oo ay telefoonadu ay isgalaan, oo qarankan dadka ku nool 5 meel ku nool inay wada hadli karaan. Ona aad isaga warsteynay hawlaha hay'adda wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiga oo qaranka haysta 3 hawlood. Hawsha koowaad waa hawsha maamulida isgaarsiinta, labaad waa tiknoolajiga, saddexaadna waa boosaha. Kulanka aad buu ahaa mid miro dhala, wax badan baan iska weydiinay. Waxa uu ah guddiga iyo aasaas sharciga lagu maamulayo isgaarsiinta, xeerka number 10 ee baarlamaanka saxii 2014-kii oo diyaar ah. Marka anigu wasaarad ahaan diyaar baan ahay inaan fulino oo dhammaan waxa ku qoran aan hirgelino, oo wax badan oo xuquuqo dadku ay leeyihiin sheegaya. Ugu horeeyo arrinka interconnectionka, qofka macmiilka oo ah shirkadda isgaarsiinta wuxuu xaq u leeyahay oo ka mid ah xuquuqdiisa uu ku leeyahay shirkadaha inuu la hadli karo qofku doono, hasito nambarku doono, ama shirkadu doonaba ka sita nambarka, waa xaq u leeyahay. Marka shirkaduna oo diyaar wada hadalnay, sharcigana kolley way ka warqabaan. Waxaana lagu soconayaa xeer number 50 oo baarlamaanka saxii, kaasaana inta lagu kala baxay mar walba. Waxaan Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC gudaha magaalada Hargeysa.